بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مقعي ومهد أحمد عمر وحرمانت إن شاء الله سيودي دونا مادادي government and politics دولدي سياسة عطب كي صدحات وانسوق هذا النهي عشر كي كواد أهار داعي لانكبه هنهي peace building and conflict resolutions وان قادة نحي سديه هوري مانت هدي الله إدموه وحين قادن دونا سكودة في دونا عشر كالباد يكن صدحات ونغانا إياه حبابك إيو هنانك حلنت خلافات كل عمرة يصيدوا كلنا عقبضها سوي جهة أما إنه سوي جهة كرمك إنه حلنا خلافات كا هدي الله يدمه وحين كل إنها عشر كن صدق نتيجة برشو شن نتيجة برشو وكن كوادون غنا يه إنه نغيحنه بروسس كا أما هب كا يهنان كل عمرة حلنت خلافات يضا إنه نطبخنه مرك إنه برنا كديب هب كا حلنت خلافات كا وأن نلش إنه مالين لها إنه كده بحنا سدوا كلنا إن إنه كم هاد نغنا أما إنه فهمنا إسلامي برسبكتيف مركز لقفير يحلين تخلافات كا يو قدر كأفراد وآه إنه نشجنا عقبضها إنك سوي جهة كرا مركز إنه كهلا إنه كونفليكت ريسولوشن كا يو كانوا قدر ما يو آه حببك إنه عقبضها س إنه هديبة أي دعوة إنه نكهري مادن إنه وهر تجلهن أما إنه وجود بلهن هذه هذا وين كبلونه سدى وعشر كوهار نتيجة سكوات process of resolving conflicts أما حلت خلافات كهبك إنه مرن سدى عادي جاه أنت عن لجها ظل يبقى تضع عدة يدحتال يبقى تضع نفط جاها وهمهي ما عدة يبقى تضع حلنا سنين أودي أرسنتها مركب قدر كوهار وحوي to create an effective atmosphere هذه يو حلك عاد كحلنا سيد يو وقت عاد حلنا سيد أنت عايز إنه تلو أودي أرجرو جودي نجرو marka leena create an effective atmosphere macnaheedu hadda waxay tahay dear grow good tusaalahan personal preparation oo ah cida xalinaysa iyo cida la xalinayo khilaafkooda waqtiga iyo meesha lagu xalinayo waa inay diyaarsan yihiin sidoo kalena waa in laga fikiro cida wax xalinaysa midalan xalalada ay isticmaalayaan ayaduna waa muhiim qodobka inta markii la diyaariyo kadib waxa la qeexayaa source of the conflict dhibaatadu halka ay ka timaa asalahan ma aha dhibaatada laftigeeda حصل دكان problem three وحلي راه ده أما causes of conflicts كا يعني عن كسر دكان عشرة ده هراء وهي هيد محاد باتوين كسببها root cause كم هوية مركز in source اللي أوجيه مثلا واحد لقيا بقى إن واحد على الدري ليش اللي باتوين كان أديك على سلا ده حل إن أنا كوجو ليش إن هدي أنا فهمين هل كسورس هو كيي مثلا تصور هان على بهي إن حق بدن لقيا له more information أما حق عاد داريا إن أتكهيسد هل كو كيي من problem كنه سدوا كلنا إن إنه نغانو حقتا كصعب سن عدة كل جلها مثلا سؤال عن هدية هذا نقرنا ينن إن سؤال بدن كوي ديسيد عدة يخصيصه هل كصور سوق برمان كوي هاي معايا لي لبا تضع أو هل كأعد فهمت هل كأكتمي وح يكوف وين كرتينا حلس لو ده غضب وها دير جرو جودين للسمايو يين لفهم الصور سوق ولا بقى غضب وين وهاي تهاي مركز إنه بروسس كأنه مرين أنت إن حلك كوبودين مركز قارك وح لقيا بع سؤال عن قف حنون كملاري الله إلدرن وحنوك ملاريا سيدا هدي لسيوق النجمين مبكسوني صارت حتى حنوك هاي وحي هاي وفيروس جيركي سوكو جرا وبكتيريا جيركي سوكو جرتا مثلا او باهن لقد دويو معنا ما باهن ان سيمتم كاما وحي باها على مضاها لان لا ندر حق عافماتك مركا لقا فيري سيلا ميدا مركا لبا توين كجرا هدي مثلا سياسي يهين هدي دقان غالي يهين اريم بلش هدي واحد دونا مهن نغضان وحي باهن ين مركورا لفهم غضب كوكيحيقة هدي انو مركا غضب بداس انو كسو قدبنا واحد جرا إسلا process كي وحكو حي كرا إن في رصيد look beyond the incident لعدة واحد عايز فيرني محاكش شيء معناها source كي كوبا لاري إيشا هوها source هو مثلا هدي اللي بعته لعدة اللي بعته لاس لعدة يقولنا فيرني مركز لعدة لكن هل كي مركز قصد بلعبتي فعلى غير بقى ده سقطي أو إسهية إن اللي بعته ده يسويه تجمع مدة سنة ده هل كي عدو مركز في رصيد لعدة قصد بلعبة مركز لعدة كلي وحكم ده هدي la rabo inaad xalisid arintaas waa inaad dhinacyada weydiisatid waxa la yiraahdo solution marka waxay tahay request a solution dhinacyada inuu markaas lagu ogolaado hadda tahay mediator inaad haddii macnaheedu midna hadda tahay ama cid u haysta sharciyad in arintaa xaliso in dhinacyadu ku qanacsan yihiin hawshooda la galo waxa kamid ah oo qodobka noqonaya shanaad in aad fiirisid dadkan ishaaya ama dhinacyada ishaaya waxyaabaha ayagu ay daneynayaan iyo waxyaabaha ay labada dhinac ay sii wadaagaan mesela individual and shared needs baahiyaha
in la isdilo mathalan tusaale ahaan ama haddii laba family ama laba kooxood ama laba wadan days hayaan waxyaabaha ay isku hayaan waxaa jira wax ka dhexeeya mar kasta oo ah shared interest ama shared needs. Qofkan waxa uu ka hadlaya interestiga uu ka hadlayo waxaa ka muhiimsan mararka qaarkeed waxa ka dhexeeya dadka ishaya. Marka in sidaa loo tuso isagana tiisa loo muujiyo la yirahdo adiga waa ognahay inaad arrintaa u baahan tahay, sidoo kalena dee baahida tan ay ka weyn oo ay tahay in la heshiiyo khasab ay tahay. Waxaa ka mid a qodobka lixaad noqonaya in solution ama waxyaabo dadka ishaya labaduba ay taageeri karaan in lasoo mardhigo oo uusan noqonin wax dhinac u xallinaya mathalan uusan noqon, wuxuu inuu noqdo wax labada dhinacba ay yacni ka faa'iidayaan. Qodobka ugu dambeyna wuxuu yahay agreementiga marka la gaarayo waa inuu yahay waxaynu u naqaano win win solution ama win win situation, xaalad labadaba ka farxinaysa, yacni natiijo la isku dayo. Haddii uu wuxuu mathalan xaq yahay oo xaq qof looga qaaday mid kale, kan waa inuu ku qanco, sababto waxay wuxuusan xaq u lahayn baa laga qaaday. Haddii uu yahay wax loo kala goynayana in labadooda la isku dayo inay labaduba qancaan oo sharciyan ay u qancaan, yacni inay labaduba sharciyan u qancaan waa muhiim. Oo kan dulman haddii mid la dulmay iyo kan la dulmayba kan wax dulmaya labadaba in loo gargaaro macnaha muhiim waaye. Proceskana marka muxuu yahay proceska macnahaas waxa weeye halka laga bilaabayo iyo halka lagu dhammaynayo marka aynu xalinayno khilaafaad. Okay, waxaa jira marka methods, waxaa kala duwan process and method. Methodku waa habka la marayo, afar hab oo waaweyn baa jira. Afartaa hab waxaa ugu horeeya negotiation. Negotiationku waa wadaxaajood, inay wadaxaajoodaan dadka ishayay si toosa ayuu aan lagu dhex jirin inay macnaha wadaxaajoodaan. Midka xagga macnaha ugu caansan ee dadku ay dhibaatooyinkooda ku xalistaan waaye, waxaa jira dadyowgu iyo wadamada iyo tusaale ahaan xilliyo kala duwan bulshooyinka waxaa soo kala dhex galaya khilaafaad. Khilaafaadkaas kan ugu badan waa midka dadku ay dhexdooda xalistaan, sababto waxay tahay waxaa laga yaabaa wax 5% ka yar in maxkamadaha loo gudbiyo, inta kale 95% in bannaanka lagu xaliya laga yaabaa. Sidoo kalena kani waa midka ugu weyn marka la xalinayo dhibaatooyinka. Marka wuxuu leeyahay dabeecado ayuu leeyahay, waxaa number one-ka ah voluntary way. Voluntary waxay tahay dhinacyadu cidna ma khasabto, iyagaa isu taga, iyagaa heshiiya. Waxaa kale uu yahay waxyaabaha ka dhexeeya iyaga uunba wuxuu yahay private and confidential. Yacni markaa leenahay characteristics ama dabeecada ama waxyaabaha lagu yaqaano macnaheedu waxay tahay methodka kalaad kaga garanaysaa, methodiska kale jira ee saddexda haray ayaad kaga garanaysaa. Kan wuxuu leeyahay macnaha kan labaad waa maxay, waa private waana confidential. Macnaha waxay tahay wixii haddii cid soo dhex gasho oo third party uu yimaado, dee qofkaas wuxuu ogaanaya wixii isku haysiin adigii qofkaan. Laakiin haddii labadan qof ama labadan kooxood ay dhexdooda xalistaan iyaga uun bay ku ekaanaysaa, waana muhiim arrintaas. Waa waxyaabaha wanaagyada uu leeyahay bay ka mid tahay. Waa quick and inexpensive, waa waxyaaba si degdeg go-aan laga gaari karo maadaama cid mediator iyo maxkamad iyo filing iyo nidaam aan loo marayn, waa degdeg. Kharash badanina kuma baxo ama kharash kuma baxoba, sababto waxay tahay dadka iyaga waxooda dhammaysan ay lacag kuma bixiyaan. Waxaa ka mid a dabeecadaha uu leeyahay negotiationka ama wadahadalku waa informal and unstructured. Informal macnaheedu waxay tahay marka wixii maxkamad la geeyey tusaale ahaan, de structure wuxuu marayaa formal way, halkaasuu ka bilaabanayaa maalinta waa la feelgaraynayaa, qofku wuxuu keensanayaa cid difaacda, shuruuc baa la raacayaa, nidaam baa la raacayaa, waa wax hadha wuxuu yeelanaya reference buu yeelanaya, waa la qoraya, waa formalkaas. Kana waa informal. Habka loo marayana maaha hab isku xixiga, waa unstructured. Waxaa laga yaabaa maanta in laiska googoosto meel la geeyo berina mar kale laisku soo laabto la dhammaystiro. Dabeecadaha kale uu leeyahay waxaa ka mid a dhinacyada ayaa controla processka, habka loo marayo dhinacyada ishaya baa controla. Oo macnaheedu waxay tahay haddii is-saddexaad ku jirto dee ayagu ma samayn karaan muxuu ahaa processka ma controlayaan, maalinta maxkamadda la imanayo ayada muddaynaysa hadduu yahay formal, hadduu yahay mathalan ama uu yahay habka nidaamka maxkamadaha la waafajiyo iyo shuruucda marka la waafajinaya iyagu go-aan kama gaari karaan. Waxaa ka mid a go-aamada soo baxaya waa go-aan laga wada hadlay, go-aan la isku raacay, laisjiijiiday, wax la isku raacay. Sidoo kalena inta badan go-aanka soo baxaya waa win win situation ama solutionka soo baxaya waa mid labada dhinacba ay wax kala goosteen. Laakiin marka uu yahay sharci oo sharci loo fiiriyo, waxaa dhici karta inaanu dee qofna isagoo u arka in xaqiisa la qaatay oo sharcigu markaa inuu mid saaro midna wax ka qaado, sida caadigana waa saas. Dee soomaalidu halka yar tiraahdo weeye gari lama unin kama wada qusliso. Marka sidaa leeyihiin macnaheedu waxay tahay waa qof kasta wuxuu rabaa inuu isagu xaqa qaato. Laakiin waxaanu ka arki doonaa islamic perspective-ka markaynu ka fiirinayno, labada qofba waa inay qancaan, sababto waxay tahay qofka kanna wuxuu ahaa mid la dulmiyey, midkanna wuxuu ahaa mid wax dulminaya, marka labadaba waa loo gargaaray. Marka waxaa ka mid a methodka markaynu ka hadlayno mediation. Mediationku waa habka labaad ee ugu ballaaran ee dadyowga ama dhinacyada isqabtaa wax ku xalilaan sida caadiga.
midkani waxaa la doortaa qof imbarshaala qof dhaxdhaxaada neutral oo mediator ama koox noocaas ayaa la doortaa oo dhinacyada dhaxdhaxaadiya waxayna ka caawiyaan maadaama ay isu iman karin dhinacyada ishaya inay communication sameeyaan isla markaasna ay soo dhaweeyaan natiijada dib u heshiisiinta ama reconciliationka inay soo dhaweeyaan iyagu oo labada dhinac u kala dab qaadaan waxa la yiraahdo waaye masalan taas waxay u ogolaataa in la gaaro mutually acceptable agreement labada dhinac waxay ku qanci karaan maadaama marka laga hadlayo qof walba waxuu tabanayo ama koox walba waxay tabanayso ayaa laga soo qaadayaa waxaa la sameynayaa adiga waxaanad ku wanaagsan tahay adiga waxaanan macnaha aniga waxaanan rabaa waxaana iga maqan qof walba wuxuu sheeganaya interest buu ka hadlaya position mowqif buu ka hadlaya waxaa laysku hadlayo macnaha laysku hayo si uun u qeexaya waxaa ka mid a markaa mediationku sidoo kalena waa habka ku xiga negotiationka kaas oo inta badan wuxuu yahay waxa la yidhaahdo wuxuu yimaadaa macnaha marka negotiationku shaqayn waayo hadday dhinacyadu isfahmi waayaan dee waxaa qasaba marka inuu mediation yimaado haddii negotiation fashilmo next point waa maamaxay waa inuu yimaado ama matharka ama habka ku xiga ee la raaco waa in cid dhexdhexaad oo labada dhinac ay ku kalsoon yihiin la keeno meeshii oo iyadoo ay dhexdhexaadiso dabeecadaha uu leeyahay waxaa ka mid a waxa ay kor u qaadaa promotionka ama waxa loo yaqaano communication and cooperation marka hore dad aada isugu adkay mathalan laba dhinac iseeyo xabad isu haysna layidhaahdo xabadda hala kala qaado maadaama mediators ay soo galeen meeshii waxay soo dhaweysaa marka in la wada xiriiro oo laysu yimaado ayay soo dhaweysaa dabeecadaha ay leedahay kale waxaa ka mid a hab oo ay dadku kaga qayb qaadan karaan xalka ayay la keentaa macnaha basis of resolving disputes qofku inaan wax lagu gowricin laakiin isagu uu keeno mahay xalka uu qeyb ka yahay sidoo kalena waa voluntary informal and flexible macnaha waa flexible means yacni maxkamad ama sharci goob sharci waxma goynayso meeshan waxa weye waa meel dadka loo kala dabqaaday sulux wax lagu dhammaynaya mathalan tusaale ahaan qodobka ku xigana waxay tahay waa private and confidential marka loo fiiriyo kuwa kale haddii laga fogaado public disclosure ama in banaanka lasoo dhigo wixii oo qofka mediatorka ahi wixii banaanka soo dhigo haddii laga fogaado marka horeba waa shuruudda ka mid tahay inay cidaa u dhexayso un in halkaa lagu dhameeyo inta og baa ogkeliya okay waxay sidoo kale yarayn kartaa waxa loo yaqaano hostility-ga waxa loo yaqaano relationship-kii dadka ka dhexeeya iyo dib usoo celisaa arrintaas maadaama dee wixii la dhedhexaadinayo wanaag baa laysaga sheegayaa dadkii ama dadkii la dhedhexaadinayay sidoo kalena waxay noo keentaa waxa la yidhaahdo mutual acceptable agreement sida kii hore oo kale waxayna marka u dambeeya ku dhammaataa win win solution oo ah in labada dhinac ay ku qanacaan xalkii soo baxay kan ku xiga oo saddexaad oo maadaama afar ay ahaayeen laba waa soo sheegnay midka ku xigana waa maxay waa arbitration arbitrationku waxa uu ka sii dameeyaa waxa la yidhaahdo mediationka haddii dhinacyadani ay ku qanci waayaan qofkii ama kooxdii dhexdhexaadinaysay marka dambe waxaa khasab ay noqonaysaa in faragelin lagu sameeyo in go-aanka wixii xal loo arko dadka dhexdhexaadka ay gooyaan middaana arbitration la yidhahdo arbitrationku waa in aan dhinacyadii marka la dhegeysto kadib lagu qanciyo in waxaa dhexdhexaadka ama qofka dhexdhexaadka uu soo gooyo ay raacaan arbitration baa la yidhahda arbitrationku waxaa arrinta loo macnaha loo bandhigayaa qof ama koox arbitratorisa isla markaasna go-aanka ayuu gaaray for decision maxaa yeelay dhinacyadii waxba waa kasoo dhawaan waayeen inay markaa ku qancaan ooma lagu qanciyo ama lagu khasbo in wixii halkaa ka soo baxa maadaama xal loo baahan yahay inay arbitrationku gaaraan sida caadigana waxa loo yaqaano waa wax qaab maxkamad oo kale usoo dhow laakiin aan la maraynin qaab formala aan la maraynin dabeecadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah si voluntarily ah ayaa dadkii iskood bay u qaabilayaan ciddatan go-aanka u gaaraysa sidoo kalena waa private oo yacni in publica loo soo bandhigo muhiim maaha maadaama go-aanka la gooyey sidaasay dhinacyadu u qanacayaan waxaa kaloo ay leedahay waa less formal laakiin informal maaha less formal which means nidaam baa la raacaya marka hore labada dhinac baa wax laga saxiixaya inay ku qanacsan yihiin dhinacyadaas go-aanka ay soo gaaraan marka dambena heshiis baa la saxiixayaa heshiiskaasa hadhowdii waxaa loo gudbinayaa laamaha ay khusayso ee fulinta ee hawshaas sida caadiga ah waa quicker and less expensive marka loo firiyo in maxkamad la tago waa maxkamadda in la aado waxaa laga yaba inay sanawaad qaadato laakiin kan maadaama dad gaara ama guurti ama koox gaara hadda waxay ku xiran tahay meesha la joogo iyo sida wax loo xukumayo mathalan waxaa laga yaabaa kiis maxkamadaha looga maari waaye ama dadku isku fahmi waaye in culimmada loo gudbiyo markaa la yidhaahdo shareecada islaamka loo bandhigo marka shareecada islaamka inay soo goyso hadhowdina dhinacyada laga saxiixo la yidhahdo arrintiina waa tan saanaa lagu dhameeyey marka cid walbana ay ku qanacdo sidoo kalena dhinacyadu waxay kaloo leeyihiin waxa la yidhaahdo fursad ay ku soo bandhigaan xogaha waxa ay tabanayaan iyo meesha laga hayo iyo waxaas oo dhan bay soo bandhigayaan dhinacan wuxuu soo bandhigayaa waxyaabaha isagu uu ku doodayo doodihiisa kanna uu soo macnaha marka hore waa in laga dhegeysto waa in xaajadii la baaro oo banaanka lasoo dhigo si go-aanka cidda dhexdhexaadka
ay go'aan u gaarto sidoo kalena go'aanka waxa gaaraya arbitratorka ama dhexdhexaadiyaha ayaa gaaraya si go'aanka waxa uu soo baxana waa final maaha wax mar dambe lagu soo noqonayo waa final decisionkaasi waa final dabcadaha ilada waxaa ka mid a waxaa dhici kartaa markii lasoo gaaro go'aankaas in arrintii maxkamad loo gudbiyo oo maxkamadda ay ka diiwaangashan tahay muxuu ahaa kooxdaasi oo loo yaqaano inay go'aamada ay soo gaaraan uu yahay mid hadhowdo sharciga waddankaas ama meeshaa ka jira inuu ka fulo okay haddii aan maxkamad loo gudbin still waxaa dhici karta inuu qofku uu qaadan karo trial ama uu qaadan karo ama mar kale uu maxkamad kale ama abiil uu ka qaadan karo oo uu dhihi karo yani arrintan raacfaan baan ka qaatay oo kale haddii maxkamadda iyo arbitratorkaasi ama dhexdhexaadiyaha go'aankiisu ay iswaafaqsan yihiin kan ugu dambeeya waa litigation waa maxkamad ina tago midkani litigation markaan leenahay waa going to the court waa in maxkamad la aado maxkamaddaasi waxay tahay hadba meesha ay tahay bay ku xiran tahay maxkamadda waddankaas looga taliyo waxay ku xiran tahay sharciga marka meesha ka yaalla wuu noqon karaa common lowga caadiga ah ee maxkamadaha adduunka dadku ay isticmaalaan wuu noqon karaa shariica low buu noqon karaa ama shareecada islaamku noqon karaa shareecada doontana shareecada wixii ka dhex socda waa toobi kale manaha maxkamadda waxaa ka dhex socda sharciga ka dhex shaqaynaya laakiin muhiimadda waxay tahay maxkamaddu sida caadiga waa isku structure maxkamadaha adduunku yacni nidaam bay maraan meel bay ka bilowdaan meel bay ku dhammaadaan waana inta badan cagsiga intaan soo aragnay kani waa meesha ugu dambaysa waana tira ahaan kan ugu yar marka la fiiriyo khilaafaadyada la xaliyo marka la fiiriyo sida inta badan qoraalladu ay sheegayaan kan wuxuu ka bilowdaa matalan tusaale ahaan in failin la sameeyo in la sameeyo waxa la yidhaahdo waa justice system waa meel dadku ku wada kalsoon yahay meel buu kasoo bilaabanaya waa la fail garaynaya sharcigii dadkii waxay qabsanayaan qareemo u dooda haddii uusan qofkas markaa doodi karin hadba waxay ku xiran tahay manaha shuruuc hoosaadyada meesha ka jira waa totally formal go'aamadu waa final markay soo baxaan dhinacyadu waxay xaq u leeyihin inay soo bandhigaan xogtooda si lamida dabeecadiisa waxa weeye waa involuntary maxkamadda qofku ma laha wax la yidhahdo joyce sababto waxay tahay qof baa dacweyn kara kii kale ama dhinac baa dacweyn kara dhinaca kale kiiskiisa maxkamaddu gudbin kara in isaga lagala qayb qaabto ama la yidhah maxkamad ma lagu gudbiyaa muhim maaha ama maba dhacdoba laakiin sababto waxay tahay waa involuntary waa formal and structured dhinac kastana wuxuu awood u leeyay inuu soo bandhigo xogtiisa waa public oo wax qarsoon maaha mar haddii maxkamad la geeyo kiiskaas cid walbaas kasoo geli kartaa dhegaysan kartaa yacni waa wax arrin faraxa ka baxday oo maxkamad gaartay oo awal ay ku fiicnay in hoos loo dhameeyo aan laga yaabaa in maxkamad ay gaarto markaan automatically from private public ay isu bedesho go'aamadu waa final baan nidhi laakiin waxaa weli jira abiil ama xaqa uu qofku u leeyahay inuu qaato racfaan ayaa weli furan sidoo kalena kharashaadka waxaa bixiya oo maxkamaduhu adduunku ay ku xukumaan cidda luusgareysa ama lagu helo dembiga ayaa ganaaxa la saaraa oo wixii kharasho meeshaa ka dhashay oo dhan ayaa waxaa bixiya ciddii lagu helay dembiga lagu helay ayaa la saara haddaba seebaad ku dooranaysaa selecting appropriate methodka habka ugu wanaagsan ee lagu dooran karo muxuu yahay private mathalan tusaale ahaan waxaad iga eegaysaa in xaajadooda kuu qarsoon tahay hadba waxay ku xiran tahay waxaa ku haysta inta uu leegyahay laakiin inuu private yahay inuu confidential yahay waa muhiim sidoo kalena waxyaabaha informalka aad bay uga muhiimsan yihiin waxyaabaha waxa loo yaqaano aan formalka ahayn waxaa ka mid ah personal control mathalan haddaad adiga ku leedahay saameyn ama aad controli kartid go'aanka mathalan tusaale ahaan inaad waxyaabaha intay ku saameyn lahaayeen mathalan haddii maxkamad la geeyo oo hadhowd wixii la yidhahdo qofku waa la dhaarinaya mathalan problem ay keeni kartaa waqtigaad eegaysa ay kuu qaadanayso kostigaad eegaysaa waxaad eegaysaa inaad xiriirka adiga iyo dhinacaas haysaan haddii mar maxkamad la geeyo hadhow maxkamad idin kala goysiyo haddaa heshiin isku mid maaha marka inaad mar walba ilaalisid maintaining the relationship-ka labada dhinacaysa ayaa labada qof hadday yihiin hadday laba kooxood yihiin xiriirkaasu wuxuu ku wanaagsan yahay inay iyagu dhammaystaan marka haddaynu ka fiirino mathalan islaamic perspective-ka mathalan tusaale ahaan waxaa jira habab iyo hanaan nebi maxamed sal allahu calayhi wasalam uu ku xalilay dhibaatooyin soo maray waxaa ka mid a mathalan tusaale ahaan marka horeba dadku inay xiriirka wanaajiyaan inay xiriirka marka horeba dadku dadka islaamka iyo dadka aan islaamka ahayn mathalan dhexdooda waxaa jiray marka khilaafaad soo kala dhex galay muslimiintii iyo dadkii carabta ahaa ee maka degana dadka muslimiinta dhexdooda iyo muslimiinta iyo yuhuudda dhexdooda madiina mathalan tusaale ahaan waxaa ka mid a mathalan tusaale ahaan dulqaad qofka muslimka ah inuu leeyahay patience mar walba waxyaaba badan oo dhacaya inuu manaa dulqaad u leeyahay waxaa ka mid a forgiveness inuu cafiyo marka wax dhacaan waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano brotherhood-ka ama walaalnimada sababta waxay tahay qofka muslimka qofka kale walaalkiisa waa muslim macnaha qofka kale muslimka waa walaalkiis waxaa kaloo ka mid a in laga fogaado
marka horeba inay wax dhacaan qofku inuu carada iska ilaaliyo inuu waxyaabaha inuu wax ka dhacaan inuu iska ilaaliyo inuu dad wax ka sheego inuu iska ilaaliyo principles ay ku dhisan tahay diinta islaamka oo dhan ayaa dhameynaysa waxa kamid ah waxa loo yaqaano sulxa haddii wax dhacaan in wixii la dhameeyo oo qaab mataqaana reconciliation ah oo hoose lagu dhameeyo heshiisyo in la saxiixo ayaduna way jirtaa oo dadka ishaya in marka heshiis loo kala saxiixo waxa kaloo kamid ah dhexdhexaadinta in la dhexdhexaadiyo mediationka aan soo aragnay intaas iyo in kaloo badan waa waxyaabaha qawaaniinta iyo principleska u ah diinta islaamka oo hogaamiyaasha muslimiinta ee ugu horreeyay nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam iyo khulafaa raasiintii intii ka dambeysay ay wax ku soo xallinayeen mar walbana waxa muhiim ah cidda dhexdhexaadka ay wax dhammaynaysa inay tahay cid ay dhinacyadu ay ku kalsoon yihiin lagu yaqaano daacadnimo iyo inuusan maalan cid u eexan oo sharciga mar walba wixii la waafajiyo haddii haddaba aan ku soo dhawaano caqabada ayaa jira marka wax la xallinayo kaa hor yimaada sidaan hore usoo sheegnay waxaa kamid a bo planning and preparation cidda wax samayn dhammaynaysa inaanay wixii aqoonba u lahayn ama aanay u diyaarsan inay wax xalliyaan waxaa kamid a lack of communication and distrust maalan qaabku dadka ula xiriiraayo qaabka uu dadka ula xiriiraayo inaanu fadhiyin qof aan warkiisu si fiican u gudbi karin dhinacyada qancin karin waxaa kamid ah ideological and interests hadday dhinacyadu fikrado kala duwan aaminsan yihiin maalan tusaale ahaan dad beliefskooda ama diimahooda ay kala duwan yihiin iyo dad isku diina isku mid maaha dad isku dhaqana iyo dadan isku dhaqanahayn isku mid maaha dad isku wadana iyo dadan isku wadanahayn isku mid maaha macnaha waxaa laga yaabaa ideologicalka markaan leenahay wuxuu noqon karaa cultural religion dhan walba ayuu noqon karaya waxaa kamid ah qodobkaas maalan caqabadaha yimaada tusaale ahaan sense of unfairness hadday dadku dareemaan in meesha cadaalad daru ka jirto ama dhinac loo axanayo de waxay sii fogeyn kartaa challenge bay noqon kartaa waxaa kamid ah inay dhinacyadu aysan danaynayn inay compromise sameeyaan ama meel dhexe isugu yimaadaan ilaa inaa tanaasul la-aan macnaha tanaasul la-aan sidoo kalena inuu qofku problemkiiba sheego mararka qaarkeed problem baa dhacay problemkiibama sheegay waa challenge lama xallin karo sababta waxay ta dhibaatadeed lama yaqaano waxaa kamid a maalan tusaale ahaan qofku inuu markiiba cidda wax xallinaysa ay ku boodo conclusionka iyo meesha ugu dambaysa iyagoo wixii laga yaabo inay ku wanaagsanaayeen in si nidaamiyana loo wado dhinacyada laga wada qaybgeliyo laga dhaadheeyo waxaa kamid a cidda la dhexdhexaadinaya inaysan deganaynba markaas ama emotionkoodu markaa kacsan yahay marka markaasoo kale postponement baa la sameeyaa in dib loo dhigo xaaladda oo gadaal loo fiiriyo inta xaaladdu ka degayso haddii markaan isku soo gebagabayno maalan tusaale ahaan su-aalahan waxaan rabnaa inaynu sharaxi karo processka ama habka loo maro markaynu xallinayno khilaafaadka sidoo kalena inaynu sheegno four major methods of resolving conflicts iyo midda lixaad oo ah six methods that tusaale ahaan sheeg lix hab oo nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam uu ku xalilay dhibaatooyinka ka dhacay dadkii xiliyadiisii ama waqtigiisii iyo midda ugu dambeysoo ah inaynu sheegno five challengeska ina kasoo wajahi kara markaynu khilaafaadka aynu xallinayno intaas ayaanu maanta casharka kusoo gebagabayneynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh